magacaygu waa nageeye Cali Khaliif oo degan magaalada Hargeysa halka waxaan ku duubi doonaa gabi la yiraahdo Digniin oo in shaaniga garaad xiga ah aan doonayo inaan talo tusaale iyo Digniin ugu diro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri Maxamed oo ninkii doora ayuu hadalku deeqay damnaha wuxuu ma sheego iyo liida doqoneeyada waa dood abwaano farshaxan laga dareemayo ujeedada lagu doortay baan ku dulmarayaa in wax diidi kara dooni kara hadal la deeqsiya dhigiisa ruux daadin kara dareer markay joogto iyo waxay shacabigu doonayaan ruux dadaal badan ah damiiriye waxay kugu tuhmeen daacadnimo weyn dugsiyada waxa loo fasaxay farax daraadiye waxa loo damaashaadaya guushan doorka ah waa kacdoon dadweyne muddo daba qusaaray waa kacdoon dadweyne oo muddo daba qusaaray degmada istaagtaba mushaarad lagugu deeqsiiyay dibadaha ku joogay baa ku dabaal dagay aniguna dareenkii bulshada waan ku diirsaday damac ay shisheeyuhu wadeen laysu dacareeyay dalkayaga ragii baayacay ee diinta ka halaabay doofaarada uu gaalku dhalay duubkii laga siibiyay waa kuwa ilmada daadiyay ciilku daashaday degmadii Hargeysa farriin kaaga soo diraye waa dardaarankii aan muddaba deeqsi ku ahaaye dad munaafiq shiday bay umaday dahan ku weydaaye durduradaba geela ku jaba daayina bidkiye dibi hooyadii liidata daaqsin tagi waaye dantimooge maradduug la nacay kaaga sii darane dareemada ka badan baahiyaha degelka yaalaaye daba dhilifnimiyo liidnimaan kaaga digayaaye dulmiga iyo laaluushka iyo diradiraalaynta duqonnimo iyo xeerrimaan kaaga digayaaye duulaanka gaalada wadaan kaaga digayaaye dildilaaca dood beena baan kaaga digayaaye dalkeena la kalootay baan kaaga digayaaye Itoobiya waxay dabacsantaan kaaga digayaaye dalka iyo dadkaad madax u tahay doorashadan guud ee dulinimo iyo kooxaysi baan kaaga digayaaye danta guud markay joogto iyo dawladnimadeena danta guud markay joogto iyo dawladnimadeena hadal dabacsan iyo liidnimaan kaaga digayaaye dunjigeenu waa wada islaam degalka Soomaaliya dadkayagana ilaah baa ka dhigay duul walaalahay daliilkii kitaabkii wixii dabada haystaane dallo baragtidiis iyo xumaan kaaga digayaaye shisheeyahan dareys kale khadba loo dabarayay marna danaha Soomaaliyeed uma dadaalane dibindaabi iyo foolxumo inala dul joogaane afrikaanka soo duulay baan kaaga digayaaye afrikaanka soo duulay ayaan kaaga digayaaye anoo dilan dalkayga burburay waliba deefaysan federaalku waa wax misana iga sii daray waa cudur dahsoon iyo sun iyo muriyo deebaaqe dibinada gumaysigu xiraan kaaga digayaaye dibinada gumaysigu xiray ayaan kaaga digayaaye inkastoo la kala daatay oo deerna kala ooday inkastoo la kala daadanay oo deerna kala ooday dalkayagu xaraash ma haya dahabka yaalaaye dacwadii badaha waad ogtahay dawga loo maray sida daasnin leeyahay ragba biil ku doorsaday dakadii madaarada ragba dunida dhaafsaday dakadii madaarada ragba dunida dhaafsaday iyaguba dambiga ay galeen mana hadii waane duuflaaladii hore wixii lagu dilaalayay deeqaha shisheeyuhu baxshay lagu duuxayo dawarsi iyo jaajoosnimaan kaaga digayaa dawarsi iyo jaajoosnimaan kaaga digayaa dad cadaalad mooyo wax kale deeqi kari waaye wixii hore inoo daashaday iyo dil iyo reerka deelqaafka iyo faanka waan kaaga digayaa hadallada in baa ku daday waan kugu duur xulayay qof kasto wax diidani wuxuu doonayaa jiray qof kasto wax diidani wuxuu doonayaa jiray degdeg iyo fudayd iyo qab baan kaaga digayaa degdeg iyo fudayd iyo qab ayaan kaaga digayaa waxba gabay iyo ila durkine waan ka degayaa daroorii halkii aan ku koray sugumaduudkooda diri dhabiye inaga iskale dowladii hawada lixdankii waxaan doonayaa dunida gaarsiiyahankeenii diciifay iyo haddii himiladii doonto daraji amaan iyo xurmaan doobka ku soo raayay digniinta iyo waanadan haddaad hoos u day weydo dan yarta iyo maatida haddaad hoos u day weydo amaanada dadweynaha haddaad hoos u day weydo haddii aanad daadihin bulshada duciyo waayeelba faragelinta dibadeed haddaad diiday oran weydo faragelinta dibadeed haddaad diiday oran weydo dowladnimadu dhaxalma ah iyo damaca beela ay wixii laga dagaalamay haddaad diiday oran weydo dowladnimadu dhaxalma ah iyo damaca beela ay wixii laga dagaalamay haddaad diiday oran weydo diintan ku dhaartay haddaad daacad noqon weydo magacaagu igama duwana daalinkii tagay magacaagu igama duwana daalinkii tagay dilaalinta liiskan ku qoray waan ku daabiciye dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus kaasina wuxuu ahaa gabaygii digniin.